gudoomiyaha gobolka Ras Caseer Cumar Cismaan Siciid ayaa shir gudoominaya shirka tayeynta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowliga ah ee gobolka Ras Caseer waxaana shirka ka qayb galaya dhammaan laamaha dowladda ee gobolku ka kooban yahay kaasoo caawa ka furmi doona degmada Bareede ee gobolka Ras Caseer. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah waxa uuna muhiim u yahay howlaha hortibinta leh howlgudashada hay'adaha dowliga ah ee ka howlgala gobolka iyadoo la abuurayo jawi ku dhisan isfahan iyo kalsooni ay ku wada shaqeeyaan madaxda heer gobol iyo heer degmo. xal u helidda dhibaatooyinka ka jira gobolka sida wada la'aanta ayaa shirka looga hadli doonaa. Shirka waxaa ka soo qayb galaya isla markaana lagu casumay dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, saraakiisha laamaha ammaanka iyo qof kasta oo gobolka xil ka haya inkasta uusan ka soo qayb galin gudoomiyaha degmada Calula Xamari kaas oo la sheegay inuu ka cudur daartay. Haddaba shirkan dhammaadkiisu ma noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore loo qaban jiray oo ahaa kuwo kharash badan lagu lumiyey balse aan afka baalkiisa soo dhaafin fadhigana looga yimid. Aragtidaadu waa noo muhiim ee qaybta faalada nagula wadaag.